maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn meel guuldarradu aanay boos ku lahayn boos uga bannaaneen guuldarru waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynaya khawaarijta waxaan soo waayay ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee soomaalida maanta ay leedahay waa inaan isku garab siinno shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay dib u xoraynta dalka oo dhan waa waddada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sarreeyo waxaad ogsoon tihiin in shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan degaanada kala duwan ay ku baraarugeen dhagarta cadowga iyaga oo garowsaday khawaarijta al-shabaab iyo daacish in ay yihiin khawaarij in ay yihiin ka been sheegaya diinteenna suuban kuna dhiiraday in ay iska dul qaadaan dulliga iyo heeryada khawaarijta ku soo gabatay diinteenna afwaan soomaaliyeed ayaa horay u yidhi nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacay dadweynihii la lumiyaana mar unbay dowga helayaan dadkeennu maanta ayay dowgi heleen dadweynaheenna iyada oo aan muddo badan xafiiska dowladdeenna annagoo aan muddo badan xafiiska joogin waxay garatay in kacdoonka shacabka soomaaliyeed uu kaalin mug leh ku leeyahay sidii khawaarijta dalka oo dhan looga sifayn lahaa looga xorayn lahaa annagoo aaminsan in shacabka soomaaliyeed ciidankooda oo iskaashanaya ku guulaysan doonaan dib u xoraynta degaanada ku haray gacanta cadowga khawaarijta gacanta cadowga khawaarijta tusaale bilow ah waxaa inoogu filan dagaalada ka dhacay iyo guulaha laga gaaray gobollada hiiraan shabeellada dhexe iyo galgaduud iyo diyaargarowga xoogga leh ee ka socda gobollo kale oo badan oo dalka ka tirsan waxaa shaki ku jirin in maadaama aan dagaal ku jirno cadowguna uu jab weyn gaaray ay beegsan doonaan shacabka aan waxba galabsanin sida weerarkii 29kii oktoobar ee ka dhacay agagaarka soobe waxaan bogaadinayaa dadaalka ciidamada iyo shacabka oo iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo u guntaday u gargaaridda dadweynihii ku waxyeeloobay waxaana ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu jannadiisii farduusa ka waraabiyo shuhadadii nooga geeriyootay dilka xaqdarrada ah ee khawaarijtu ay geysteen sugidda amniga iyo ciribtirka khawaarijta ka sokow shacabka soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay soomaaliya sharcigu sarreeyo taas oo inaga rabta meelmarinta shuruuc la jaanqaadi kara xilliga aan ku jirno iyo duruufaha inoo gaarka ah maanta soomaaliya iyada oo taas laga duulaayo waxaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aan faray in ay ka howlgalaan soo gudbinta dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay oo qayb ka mid ah oo muhiim ah ay soo gudbiyeen durbadiiba xildhibaanada soomaaliyeed oo walaalayaal anigoo maanka ku haya in la helo jawi siyaasadeed oo xasiloon kaasi oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiis siyaasadeed degganaanshiyo iska warqab isku kalsoonaan ayaan u baahanay sidaas daraaddeed waxaan booqasho ku tegay inta badan dowlad goboleedyada dalka waxaan sidoo kale yeelanay 3 kulan golaha wadatashiga qaran oo aan ku lafa gurnay
xoojinta hannaanka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dawladda iyo isla meel dhigidda qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo sida dhammaystirka dastuurka dalka oo waqti badan qabirtirkiisu soo jiitamay dhammaystirka hannaanka amniga qaranka si loo helo hannaan lagu midaysan yahay oo qayb mugleh ka qaadan kara xoreynta iyo la dirirka khawaarijta helidda nidaam doorasho oo heshiis lagu wada yahay oo loo sii dhaweeyey shacabka soomaaliyeed iyo deegaanada ay degan yihiin mudnaan siinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka arrinta xal u helidda somalilan iyada oo loo maraayo wada hadal isu tanasub iyo isqancin xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah dhammaystirka iyo taabagelinta hannaan garsoor oo madax bannaan oo isla markaana hufan maadaama ay waajib tahay in dowladnimadeennu ay ka turjunto baahida shacabka loo adeegayo waxa aan sidoo kale shirar kala duwan oo wada tashi ah la yeeshay qaybaha kala gedisan ee bulshada soomaaliyeed oo aan ka dhagaystay talooyin wax ku ool ah oo ku aadan arrimaha ay u arkaan in mudnaanta la siiyo inta aan ku geli jirno muddo xileedkeenna. Waxa aan markii aan xafiiska imiday safarro dalka dibaddiisa ah ugu ambabaxay dalal kala duwan, ujeeddada safarradaasi iyo booqashooyinkaasi waxa ay salka ku hayeen qorshaheennii ku aadanaa inaan helno siyaasad arrimo dibadeed oo ka duulaysa Soomaaliya diriskeeda iyo dunida heshiis la'ah. Waxaan safarradaas aasaas u ahaa inaan madaxda dalalka aan ka wada hadalno danaha aan wadaagno iyo qaabka ugu habboon ee ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo dib u soo jeedinta iyo soo qabashada qaranka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka geysanayaan dagaalka aan ku jirno khawaarijta mannaxaanka ah ee caqabada ku ah dowladnimada iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo bannaystay daadinta dhiiggooda, boobka hantidooda, ku xadgudubka sharaftooda. Dhammaan safarradaas waxaan kala soo laabannay guulo annaga oo madaxda dalalkaas isku raacnay inay door mugleh ka geystaan arrimaha hortelinta u leh dowladdeenna iyo dadaalada aan ku baadi goobayno dib u dhiska dalka iyo xoojinta dowladnimada curdanka ah ee maanta aan haysanno. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in siyaasadda dowladdeennu ay lafdhabar u noqon doonto in lasoo dhaweeyo cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha mudnaanta inoo leh, iyada oo aan isu dheeli jirayno danaha aan caalamka kaleenahay iyo kuwa ay iyagu naga leeyihiin. Soomaaliyada xilligan joog inta ay saaxiibba u baahan tahay ayaa ka badan inta ay cadow u baahan tahay. Mudanayaali mar weyn, sida aad la wada socotaan, dalkeennu waxa uu la tacaalayaa xaalad adag oo ka dhalatay jiilaalka iyo abaaraha daba dheeraaday ee ragaadiyay nolosha dadkeenna ku tiirsan dhaqashada xoolaha, kalluumaysiga iyo tacabka beeraha. Saamaynta abaarahaas ka dhalatay ma saameyn keliya dadka, balse waxay dhaawac u geysatay dhaqaalaha guud ee dalka, maadaama xoolihii iyo beeruhu yihiin lafdhabarka dhaqaalaheena. Si abaartaas looga hortago, dalkana looga badbaadiyo macaluul baahda oo garaafata dad badan oo Soomaaliyeed, waxaan qaadanay tallaabooyin isugu jira qareemid uu hormuud u yahay ergay gaar ah ee abaaraha, kaasoo aan magacaabay intii maalmihii ugu horreeyey ee xafiiska aan imiday. Muhiimaddaasi ergeyga uu lahayna waxay ahayd caalamka inuu gaarsiiyo fariinta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed
كوجهان أبارتاس وحان بسني وزارة الديغانكا إسبدالك إميلادا تاس أو دردبا كهول قشي سيدي لو قاري لها صوماليا عقارن أو دقان كيدو أو دوسيها لهنا لماان سياسة إيا شروع سياسة إيا شروع دلقا ماربانكا أوا مارين تأرمها ديغانكا مدن ياد يمرو ينغلا ليا دولة لماذا وحا أبدحا أوا لسمها هي أدو كل سن شرعي وأودي كلا إن أي سهوفا أجتان واجبات الله إكمالي هي أذاها نوعات نوعان أه وحي إن أغبا هنيهن تيين جوكتا أه أولغو هرمارين أيو حرفتها ضدك كشق أيا هي أذا دول الدين نوشين بوشين يقرن من مدينة وحا أساس أه إن كشق أيو قرصور كل سن عدالة إلهي سبحانه وتعالى وحوينا وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل ديبو ديسكا دولة دين وحي أبا هانتهاي قرشو وضتشي كالسوني لست إيو قوان كوي مادو عدالة إيا قرصو لو سمياه تاسي وسهل ليسا إنان دجسنو حيرالك إنان دجسنو حيرالك إيا شروع له تاقيا قيد سعودك دولة السدين مانتا مدن يا مروي وقدام بيتي عن ربع إن أنا هوست كحريقه كارنتا بارلمان كفدرال كا وكل ياي هالجريتا دمان هي ملوين كا قرن كا ويكسني دمان تين وحنو واجب أن إن أنا كشقة إنه درين إسكاشي يا ولا شقين إن أنا قدام تسيرين دجين تدمان شروع اللوب بعيني هاي إيو فلتو دبا waxaan si xushmad leh ku dheehan tahay idin kaga codsanayaa in aad galfadhiga cusub fududeysaan intii suurtagal ah dhammaan shuruucda idin kaga imaan doona xukuumadda shuruucdaas oo higsigoodu yahay arrimaha aan soo dulmaray walaalayaal waxaan haysanaa fursad qaali ah oo aan dalka iyo dadkaba كسمة تبحين كرنو تاريخ ذا ايا حسي دون تكارين تا او قفكستا او كاقات الدلالك اي هلقنك مانتا سعودة الدولة لمدين اوباهن تا اللي بانا دا صوماليا دا ورانيا قبدا هلقنك مانتا سعودة وحو داري دونا الهي اذن كيس اباياشا صوماليا دا اسود iyo geesiyaal taariikhu ay xusi doonto sidaas daraaddeed hogaamiyeyaasha maanta waa innaga ayaana ina seegin fursadaas dicaliyada haddaba aniga oo gudanayo waajibkayga dastuuriga ah sida ku cad qodobka 90aad xarafkiisa ee dastuurkeenna waxaan ku soo gabagabeynayaa hadal jeedintayda kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ونوفرية آدي آد أياد أما سنتهين انتا سوا سكوبا وقت ما دام اسكحت دنيا وقت دنبنا إيهاي لكن ولا لها شرفت البرلمان كفدر الكسومالية وحان مروى البقوء أكينيا ونكوء الإلينيا وذا جركين يؤوهي لنامتا هوش إنا يسعط اسخرقر سيقا اسكهر إماتكا هذا الله ذكر الصعودان دب بين نصي دقيا حام بقادير يا روتي لبذا الدولة وذا شقيته يقرح ذا بلو كم وقت هذا جينينا إن أي سيدا سمحوا كالفرد قال إيه كالفرد يلا كدم بيلا أي سيدا سي أهم بن آدي آد أيه وما سنتهين قول يا حان يجيه جيني يا جوانيمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.